dhurciid ayaa la kalgadanayaa. Cawa waaye, haween waaye, maalin ma aha. Haween ayadoo tahay ayaa dhurciid la kalgadooya. Carwadan ku jirnaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Kaala arka war nabad allahi tacaala wabarakaatu walaalihi saalih meel walba aad joogtaan waad salaamantiin. Salaam 114 qur-aanka cadadiisa ku salaamantiin. Anigoo ah abanuur awdheer abanuur saadaad waxaan ku sugnay wajeer nabadgelyada jirta. Wallaahi wax caqli galaaya ma leh, annaa milax sahooyaa aniga nabadgelyada jirto wajeer waa fadhiisee mee weli waa jiifaysaa raaxada taal meel sa way afar sac oo wax saddex sac wax dhiman waaye. Alxamdulillah walaalahay khaaliga oo yurubta jirtiin war raaxaa taalaa marka raaxaa taalaa soomaalin raaxaa taalaa waxaad leedihin maxaa yaala waalidilooryaasdilooyaa ammaankiina waa la sugaa ilaahaa sugaa ka sokoo amniga waa sugan yahay amniga waa sugan yahay raaxa taal alxamdulilah rabbil caalamiin. Ramadaanan ku jirnaa ramadaanna dabayaaqa waaye hadda waxaanoo soo food leh iid raaxada taal arag beledka nabadgelyo jirta arka waa kanaa wajeer annaa dhex fadhiisaay waa dhex fadhiisaa waa kanaa ilma dhabakhriska dhaafee jinin ma jiro waa kanaa ku soo dhawaada yurubtaa jirtiin nabadgelyaa jiraa ammaanaa jiraa raaxaa taala waddankaana dhib ma jiro walaalahay khaaliga haddana waa kanaa wajeeran ku soconaa waa kanaa alxamdulilah rabbil caalamiin. soo qayb gal alxamdulilah rabbil caalamiin marka nabadgelyadiisi raaxadeeda waa kana alxamdulilah qudaa waxaan lagu jiraa waa kana alxamdulilah waana salaamantiin walaalahay khaaliga ku sugannaa waa socodtiin waa kana waa kana alxamdulilah waa salaamantiin alxamdulilah wajeeran ku sugan waa kanaa haddana waa kanaa alxamdulilah rabbil caalamiin carwadan soo galooyaa waa kanaa alxamdulilah rabbil caalamiin nabadgelyihii jirta marka waa kanaa sugannahay waa kanaa waa arkoysaan dhur iid ayaa la kalgadanayaa. Cawa waaye, haween waaye, maalin ma aha. Haween ayadoo tahay ayaa dhur iid la kalgadooya. Carwadan ku jirnaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Kaala arka war nabadgelyaan qabnaa anaga nabadgeli weynaan qabnaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka adey minan a usmaan waad ogsoontahay taariikh waaye marka adey minan a usmaan taariikh waaye nabadgelyee caaday u sugan tahay haaka arka alxamdulilah rabbil caalamiin soon dabayaaqa waaye iid waaye iidiiyaan hadda ku jirnaa alxamdulilah rabbil caalamiin arkoosiino ayadoo haween tahay ayaa waa kanaa nabadgelyii fiiri arkabo nabadgelyadaan intee ka arkeen alxamdulilah iidoo haween tahay ayaa dukaan furan carwo furan halanda waaka arka fiiri shaaku waako fulaan waa kanaa war ku soo qayb gala war ha isliidina war niidaa iska jabinina ana niidiyaal niigi jabinin yay nii dhihin dadkaan yurubta marka maxaa yaala soomaali maxaa yaala wallaahi raaxaa taal raaxaa taal wallaahi waa la cunooyaa waa la cabooyaa kan saddexaadna waa la buug dhawooyaa weli maxaa kale war imaada war ku soo dhawaada waa kanaa carwadiyaan ku jirnaa haddana waa kanaa maasha allah nabadgelyii taal waa aragteen alxamdulilah haddana waa gabaahi waad salaamantiin walaalahay khaaliga waxaalaad iska ilaalinaysaan weligiini waad ujeeddaan cuqdad hala dhaafo halis qalb furnaada haddana iit waaye halis a cafiyo isku day waxna hayuu wadin cilab iyo naamuus lahaaw waad salaamantiin meeshii joogtiin assalaamu calaykum.